wasiirka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo gaaray magaalada Buurmi ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu jeedka socdaalku soo daarnay daafurka barnaamijka loogu magacdaray Maxbuus Laafur madaxweynaha oo dhawaan ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isla markaana uu daafuray barnaamijkaasi madaxweynaha xogeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo loogu talagalay in bisha barakeysan ee Rabadaanta lagu qoodiyo maxabiista ku jirta jeelasha kala duwan ee Soomaaliland. Wasiirka Osaka ka daafuray barnaamijka saldhigga dhexe magaalada Buurmi ayaa waxa halkaasii goobjoog kala ahaa maayirka degmada Buurmi Maxamed Xuseen Meedhane, gaashaanla dhexe Saciid Xuseen Aynaan, waxaana ugu horreyn halkaasii ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe magaalada Buurmi isagoo nooga mahadceliyay barnaamijkan, waxaana uu tilmaamay halkan waxaan ku wadnaa barnaamijkii Maxbuus Laafur madaxweynahaaga ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxabiista dalka ugu bisha Rabadaan afurkooga uu istul saaray isagu, anaguna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Ilaahayna ha ka siiyo ajarka iyo xasanaadka bisha Rabadaan uu maxabiista dalka oo dhan u fidiyey ku soo dhowaada wixii annaga gobolka Awdal ahaan xoolihii waa kuwan waa la qalay raashinkii iyo wixii kale gudaha ku soo aragteen. Dhinaciisa isaguna waxa barnaamijkan aad u soo dhoweeyay isla markaana bogwaadiyey maayirka degmada Buurmi Maxamed Xuseen Meedhane. Celinaya wasiirka cadaaladda madaxweynaha qaranka oo runtii ah tallaabo loo baahnaa oon horey loo arag intii 27 sano uu jiray qaranku barnaamijkan la afur madaxweynahaagu waa mid taariikhi ah oo ku suntan yahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii waana mid loo baahnaa, waana sadaqa gaadhay halkii loo baahnaa. ugu dambeyntiina waxa halkaasii ka hadlay oo kana xog warramay barnaamijkan la afur Maxbuus madaxweynahaaga wasiirka cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Aateeye. dhammaantood waxaan ugu mahadcelinaa gobolka ka soo qayb galeen ay nagu soo dhoweeyeen Buurmi. Alxamdulilaah, barnaamijkii horaantiisii wuxuu Ilaahay noo keenay raxmadii Ilaahay buu noo shubay. Waxa weeye qofku markuu dar yeelo kiisa dhibaataysan, madaxweynuhu wuxuu dar yeelay kiisii xabsiga ku jiray, kiisii xorriyadda laga qaaday ayuu dar yeelay. Alxamdulillah, maanta Soomaaliland dhammaanteed way rooban tahay. Waxaad arkaysaa qofku markuu dar yeelo ka miskiinka kiisa taagta daran, waxaad arkaysaa raxmadda Ilaahay buu Ilaahayna siinaya. Waa Imraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga ee Star TV, Buurmi.